ololaha nadaafadda caasimadda oo maalinka soo qamiisa lagu nadiifiyey qayb ka mid ah degmooyinka Muqdisho ayaa maanta mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir waxay kormeereen qayb ka mid ah degmada Warta Nabada oo ay ka socotay ololaha nadaafadda. Agaasimaha waaxda nadaafadda gobolka Banaadir Cabdiciis Goodax Barre ayaa sheegay in xaafadaha magaalada Muqdisho dhexdooda ay ka bilaabeen nadaafadda si bilicda dib loogu soo celiyo. Ilaahay mahadiis waaye mar kale mudan gudoomiyaha arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hooseba inay nagu soo booqato ayadoo hormuudna ka ah shaqada isxilqaanka ee maamulka gobolka oo wado oo ma aragtay muddo joogta ah bilihii ugu dambeeyay sidii madaxweynaha jamhuuriyadda qaranku ugu dhawaaqay ee ayadana maamulkeena hormuudku u ahayd inay ma aragtay degmada Warta Nabada oo aan maanta ku sugannahay iyo degmooyinka 17 degmo 16 degmo kale ee caasimadda mudane gudoomiye shaqada si fiican ay ku socotaa. Shaqo fiican ayaan qabannay, shaqo lagu farxa ayaan wadnaa. Waa ujeeddaa xaafadaha dhexdooda aan ka shaqaynaynaa ma aha waagi hore waxaa la dhihi jiray laamiyada qurqurxan iyo maxaa looga shaqeeyaa, laakiin way dhammaatay. Isla xisaabtana yimid annaga gudoomiyaha way nala xisaabtamaysaa. Dadkii bilicdii iyo nadaafadii magaalada u qaabilsanaa haddii aan nahay, gudoomiyaha ayadana sidoo kale isla xisaabtanka ayaa sugaya. Marka maadaama ay barnaamijkan hormuud ka tahay oo ay nagu hoggaamisay wacyigelintii iyo wixii aan soo qaadanay iyo dardaarankeedii, mudan gudoomiye dardaaranka waa fulay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shaqada 12 nooma joogto, waan ognahay, laakiin waan laba jibaari doonaa maanta. Laakiin meeshaan ay noo maraysaa mudan gudoomiye, waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo si aad ma aragtay bulshiyaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Caamir Shakeeti oo ka mid ahayd xubnihii dhindhayta ka sameynayay siday u socoto ololaha nadaafadda ayaa shacabka Muqdisho ka dalbatay inay ka qayb qaataan dhismaha xarumaha danta guud sida xarunta murtida iyo madadaalada qaranka, masxafka, maktabadda qaranka iyo xarunta xisbiga. Waxaan rajaynaa degmada Warta Nabada oo hadda ila jooga gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, gudoomiye fadlan guriga hortiisa nadiif noqon waa ama xil iska saari waa in la ganaaxaa. Ganaaxa dowladda hoose waa inuu shaqeeyaa. Taliyaha ciidanka deegaanka sidoo kale asagana wuu joogaa. Asagana waxaan leeyahay taliye, xilka kaa saaran dalkan iyo dadkiisaba inaad gudatida ilaaha kugu dugo. Waa dadkan dadkii loo shaqeyn lahaa shacabka, waa in la fahansiiyaa waxa mas-uuliyadda ka saaran. Qofka marka hore ha loo digo, marka labaadna ha la ganaaxo. Marka waxaan idinka rajaynaa inaa waajibkiina gudantoontiin barnaamijkan isxilqaan maamulka gobolka Banaadir oo u horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineer yariiso, waxaan diyaar u nahay wax walbo iska wax u qabsiga isxilqaan inaan hormuud aan u noqono haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaa barnaamij isxilqaan inay nadaafad kaliya aysan ku koobneyn ee mar dhowna uu bilaaban doono dib u dhiska iyo horumarinta caasimadda ee xarumaha dowladda ee ku shaqeyso sida National Theatre-ka, madxafka qaranka, maktabadda qaranka, xarunta xisbiga, isbastiiwa stadium Muqdisho. Qof kastoo muwaadan Soomaaliyeed, qofka xooggiisa keeni lahaa iyo qofkii kiishamiinta ku bixin lahaa iyo qofkii bulkeeti ku bixin lahaa iyo qofkii dhaqaale ku bixin lahaa, qof kastoo muwaadan Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda gobolka Banaadir walaal ka qayb qaado barnaamijka isxilqaan oo lagu dhisaayo xarumaha dowladda ee ku shaqeysa oo loogu shaqeynayo ummadda Soomaaliyeed, inaad ka qayb qaadataan. Idinka rajaynaa Soomaali meel walba ee joogta dalka iyo dibadda, waxaan leeyahay walaal ka qayb qaada barnaamijka isxilqaan, wax ku darso haddii xoogaaga noqon lahayd iyo haddii xoolahaaga noqon lahaydba. Waxaan rajaynaa inaan ummadda Soomaaliya aan u wada istaagi doono barnaamijkaaseeti oo hormuud ee u tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo hoggaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Ibraahim Xaaji Yuusuf, Telefishinka Tusmo, magaalada Muqdisho.